kumanaan ruuxo ay ka mid yihiin culimada diin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobolada dalka Soomaaliya iyo wadanka Ethiopia qayb ka mid ah ayaa gudaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada dhexe waxa ay uga qayb galeen xuska Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Umar Sheikh Maxamed Sheikh Daawud oo siyaaradiisa ay ka socotay gudaha degmadaasi muddo bil ah oo sanadkiiba mar halkaasii lagu maamuso culimada diin kala duwan oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen wax qabadkiisi iyo doorka Sheikh Cabdiraxmaan Cali ee ku aadan fidinta diinta Islaamka iyo sidoo kale in uu soo saaray culimada diin magac iyo mansab ku leh bulshada Soomaaliyeed kuwaas oo kitaabo kala duwan ka raacanaya Sheikha inta uu noolaa Sheikh Daawud Sheikh Maxamed Sheikh Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlayaa doorkiisi fidinta diinta Islaamka ee Sheikh Cabdiraxmaan Cali oo si weyn looga garanayo gudaha dalka iyo dibadda intaba meelahan dhadhawo xamar iyo maaragta baraawo iyo maaragta marka iyo ana aada looga yimiday culimada mudarrisiinta oo timiday wax la koobi kara ma aha maaragta iyo ahlu suluugaba markay xwaani culimada timiday waxa kamide oo ugu dadka ugu waaweyn ugu horeeya kamide Sheikhayna Sheikh Ahmed Sheikh Uwais saahibu sajaadati al-qadiriyya oo ah Sheikh dariiqada qaadiriyada saaxibu sajaadahedi ee sheekhayna asagoo safar ku joogo hadii ilaahay ku idmo Tanzania oo dacwo ka wado oo diinka faafihaayo dhinaca kale xaflad lagu calay masaarayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Warshiiq mudane Xasan Maxamed Axmed Darafe ayaa ka qabsoontay isla gudaha degmadaasi Warshiiq waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano ka socday federaalka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle mas'uuliyiinta golaha wasiirada ee Hirshabeelle iyo sidoo kale bulsho weyn kale oo iyaguna goobjoog ka ah calay masaarkaasi Ismaa Muxuddin Shaata oo ah gudoomiyaha hay'adda Soydan oo kala shaqeysay maamulka Hirshabeelle in degmada Warshiiq ay yeelato golo deegaan ayaa hadal halka ka jeediyay waxaana sheegay in door weyn ay ka qaadatay hay'adda Soydan in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Warshiiq iyo maamulka Hirshabeellaba ay u dhaqaaqaan sidii golo deegaan halkaasii looga hirgelin lahaa suurtagal ma naqal lahayn haddana arinta loo dhabar adeeg lahayn oo aan xil gaar ah iska saari lahayn in Warshiiq golo deegaan yeelato taana waxaa mahadeeda leh mas'uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadde iyo wasiirka dowladda dibadeedsiinta Maxamuud Sanay xildhibaanada deegaanka iyo rag badan oo waxa ugu muhiimsan waxay tahay deegaankan waxaad moodaa waayay u dambeeyay intaan howlahan aan ku jirnay aan kala kulanay khilaafaad aad u yar yar oo runtii markii aan daba galanay ku saleysneen naceeb ku saleysneen is-aamin darro balse ku saleysan geedaha deegaanka oo la guraayo oo shee sharci daraa loo guraayo oo dadku dhul ay wada daaqi jireen oo ka wada dhexeyn jiray in isku sheegtaan gaareen kaare uu horseeday dhibaato badan oo kala dhex gashay gudoomiyaha Cali Masari Xasan Maxamed Axmed Darafe ayaa isna halkaasi ka jeediyay kelimad ku aadan doorka iyo hannaanka uu ku shaqeyn doono golaha deegaanka ee degmada Warshiiq aniga cadaaladda iyo dibujisinta ayaa noo ah nambarka koowaad oo aragno golaha deegaanka inuu ka shaqeeyo boqolka maalin ee soo socota nambar 2 Number 2 waxaa noo ah tayeenta iyo kor u qaadista aqoonta golaha deegaanka iyo diyaarshada qaab dhismeedka ku meel gaarka imaamka degmada diyaarinta qorshaha qaab dhismeedka magaalada dibudiska wadada isku xirka Muqdisho iyo degmada Warshiiq Number 4 waxaa noo ah adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay u baahan tahay degmada iyo tuulooyinka oo simaada sida caafimaadka waxbarashada iyo waxyaalaha midka ah Number 5 waxaa noo ah arrimaha dalxiiska iyo maalgashiga caalamiga ah ee degmada Warshiiq ay haatan u baahan tahay
ودنبنتي وحا هذا الهلكا كجيدي وزير كارماء قداها امام الكيرشبه لما محمد علي عادله او كاه لي مرحلة دي كالدوانا فرينا ادري لان يرادا امينكا لو انكي ان اي كشقيان هولا ورشيخ ان كالنتو دا اي كاقاتان انا اقوم هاد عليو انت كالسواق قايب كشي حفلة دان اوصو اشرفتي لما انتو بوحان لها ادي ادي ادو ما سنتهين إنت أستدف وحرب سيجارة أنا أقوم أتعليه هي هذه كسر شقية برنامج كان بس كسر كاش هذي هي شخصيات كشقية وحقيقة أيوه الرئيان كهي أذهان هي أدل إرادة سومالي استابيليتي فان حسن لك دلسن تي في